وحقيقة الديارة هي مقالة الموضوع شكا عن بحي قدقة دولة فدراك الصومالي وحل سارت دعوة مورن كبدا يكاد حيس الصومالي يكينيا وفدي قدقة وحي هقامين الرئيس بلسارك وحقانك حكومة فدراك الصومالي مهدي محمد قول القدر وعنا كمدا حراليها قود اي قرنك سليمان محمد محمود وشيرك هوري أرمها الدبادة يوسف قراد عمر أحمد حرالي هوري دلك دكتور أحمد علي الداهر iya qabeero kale oo ku xeel dheer arrimaha badda ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga dacwada badda oo lagu qaban doono aalada fogaan araga saaka waxa farxad noo ah in aniga iyo waftiga ballaaran ee aad u jeedaan inaan waan babaxayno ka qaybgalka dacwadii badda ee u dhaxeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya dacwada soo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014 ee qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhageysiga dacwada ku saleysan qoraalka iyo cadeymaha waxa ay soo dhamaatay 2018 December 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaaran baa laga qabtay waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan markaa dhageysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo cadeymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda aseed taasoo halgandheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran madaxweynaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo sharciyaqaanada iyo qareemadii ka shaqaynayay aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha March oo aynu hadda ku jirno in la dhageysto dooda afeed ee dacwadaha maxkamadda arrintaas hadda ayaanu waan babaxaynaa mas-uuliyiintan ay u jeedaan waxa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale waxaa dhageysiga dacwadu uu ka koobnaan doonaa laba hab maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay xeeraaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo sheegay dhankiisa xaaladda guud ee badda iyo dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ujeedada safarkeena maanta waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo ay maxkamaddu horey u go'aamisay horeyna u diiday isurtaagii Kenya ay samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda isurtaaga marku soo baxay saa la socotaan dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo xasii u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka si ay kees u dib dhigto laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dib dhigin xilligiisiina uu ku dhaco waxaa intaa ku darayaa badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyay dastuurka kumeergaarka ee Soomaaliya cutubkiisa 1aad qodobka 7aad oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin lana qaybin karin cidina aan laga ogolaanin inay taaka in la ku xadgudubto maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dowrida gobonimada Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ICJ ee Heeg ayaa ku gacansiirtay dalab kaga yimid dowladda Kenya oo ay doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwada kala dhexeysa Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhageysiga dacwada u muddeeyay 15-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho.